waxaan doonayaa halkan maanta shirkan aan ku qabtay inaan kaga hadlo saad la socotiinba abaaro aad iyo aad u daba dheeraaday oo ka taagan meelo ka mid a gobolka nawdal iyo sababba degmooyinka sayla iyo lugaya iyo agaarkooda abaartaasi oo aad iyo aad u soo jirtay oo aad maqasheen in meelaha qaarkood ay xataa dad ku dhinteen gargaara oo ay laba qof ku dhinteen aad iyo aad bay abaartaas u daba dheeraatay wax kaalmo ah oo si rasmi weli gaarayna ma jirto in badanna idaacadaha waa lagaga celceliye maantana iyadoo dhibkaasi haysto ayuu ilaahay mahadii meelaha qaarkood raxmaadkii uu ka da-ay oo roobkii uu ku da-ay iyagoo il daran roobkiina waxa uu keenay dhibaatooyin kale oo adday tahay intii xoolihii u sii nooleed oo boor ka qaaday dadkii oo ku dhardaday iyo dadkii barakaxayaashii meelaha qaarkood sida isugu soo ururay fardaxirka iyo agaarkeeda in uu aada u dhibaateeyey sidaad ku arki doontiin sawirka ay wariyaashu soo qaadeen dhibaatooyin la hadlay u gaadhsiiyey haddaba dadkaasi waxay u baahan yihiin raxmaadkii ilaahay waa kagu keenay laakiin bal ilaa inta ay ku meel gaadhayaan raxmaadku nabaad soo saarayo waxay u baahan yihiin gacanqabasho xoog leh ilaahay waxaan uga baryanaa meelaha harayna inuu raxmaadkiisa ugu deeqo oo ugu daasiyo roobka dadweynaha kalena haddii ay tahay hay-adaha madax bannaan kuwa dawliga ah iyo dhammaanba dadka qurbajooga ah waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ula soo gaadhaan dadkaasi gargaar bannaan bay fadhiyaan guryihii ay dhisteenna roobkiibaa ka dumiyey marka waxaan ugu baaqannaa dana madax dhaqmeedyada in lala soo gaadho dadka wixii mucaawinaa ee loo heli karo gaar ahaan ganacsatada ganacsatada gobolada awdal iyo sanad inay la soo gaadhaan maaragtay gargaar bay u baahan yihiin ilaahayna meelaha aanu weli ka da-in raxmaadkii iyo roobabkii ilaahayna ka diinna waxaan ilaahay uga baryannaa in ilaahay raxmaddiisa uu ugu deeqo oo u daasiiyo inta kalena dhibaataysana in ilaahay dhibaatada ka soo furto wixii aad u heli karaysin dhammaanba dadweynaha waxaan u baahannahay idinka oo ilaahay uu isna yidhi maaragtay iscaawiya in laga soo caawiyo oo loo soo dadaalo oo wixii loo heli karayo hadday weliba xagga xukuumadda tahay in loogu dadaalo oo la soo gaadho oo haddaa waxaa ku jira gaarisa iyo meelihii ay aqaladu ka gubteen dadkii way sugayaan weli inkastoo wax soo gaadheen waxay sugayaan gacantii xukuumaddu ay ballan qaaday inay aqaladii u dhistan waa laga sugayaa intaasaan ku soo gabagabayn lahaa waad maadsanto wasalaamu calaykum.